wada salaamay adoo saan boqor buu shaqay sida diyaagayd baan adiga mooye rag bay leedahay sida diyaagayd baan oo wax la moodiyo ku amaan haye sugeynay waana idii imaan hadda mar walba waa imaan doonaa insha Allah ta'ala halkee deganta degmada kaaraan kaaraan haa asal ahaan intaad ka soo jeeda asal ahaan hirshabeelad ka soo jeeda dhigata yes waa taageertamo haye soo dhaw waa dhaw walaal qali waa dhaw way salaamayn toos yare sidoo kale ismaan gudoodo ee muxuu ahaay asal toob burug waa salaama kibiga maxaa ka salaamayna gabartiisa dhalatana hambalyada oo kala soo daahna laakiin sadhiin malahan anagoo saan ka fiican oo imaan doona waxa la yiraahdaa bishaar waxaan ka soo jeedaa degmada kaaraan waxaan u dhashay asalkay hirshabeelle marka saas daawadayaal qof waxaa meesha ku xusan suuudiyad ka timid aan suuudiyad keen waan gartay in daawadayaal quftaan daawo ma isticmaashaan saanwaad ku dhalatay gabdho badan waxaa laga yaaba inay daawo isticmaalaan waad u jeedaa midibkeeda orijinaalka ah ayay ku taagan tahay islamarkaana wax daawo ama isticmaasho bal ka waran dareenkaada goormay kugu dhalatay inaad durdurmiday taageer durdurmiyadii wallaahi bilaa 2019 ilaa hadda waan taageeray waan gartay yani waxaan kala socday media kala socday mooyana waan suuudi waa ku fiirsanaysaa suuudi waa ku bartaan oo jawaab haye kaaraan waa ku daawad kaaraan waa ku daawan jiray haye hirshabeel hirshabeel lama ku daawan jiray waan gartay haye insha Allah anigana sidoo kale haye asantoobna waa insha Allah gabartiisa hidiyo soo wadaa waan gartay kala taala tawtaa dambiga xusto soo boqonay waa soo baranay gurigaas ka bacdi waa iman karnaa insha Allah safiya walaahi macano shacabka Soomaali maxaad ugu baahay shacabka Soomaalida bashbashi barwaaqan ugu baaqan haye insha Allah nabad ilaahay wadankeena aan horanigo safiican hadda inaad tahriibta marabta may haye wadanka jeclaad wadankayga wax iga fiican ma jiraan saacadee meelna uga maqlo waa gartay dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda soo baxaysa ee buufiska ku jira maadaama adi buufiska aad soo aragto wuxuu yahay maxaad leedahay walaal waxaan dhilaa iska joogaan wadankooda wax u dhaamo ma jiraan waxa xumaad ha samaado wadankaaga wax ku dhaamo ma jiraan meesha aad ku dhalato ka soo jeedo asal ahaan wax ku dhaamo ma jiraan wadan shisheeye waxba laguma soo sifaayo horaa waxaa loo yiri dal shisheeye ma dalba dan shisheeyana ma dadba dalaanan lahayn dareen joogno horaa laga safiican shaati adiga leen naxan ka ma celiyo daawade boqoradan mahayadii aad ugu dheereysa way shidan tahay way kala kacsan tahay suuudi reer kaaraan hal ii labo maxaad leedahay walaal reer kaaraan aad oo jeclaad marna degmada degmooyinka dhamaan jeclahay muqdisho meel aan ceeb kuma taalo ii labo soomaali oo dhan meel aan ceeb kuma taalo laakiin kaaraan qaasatan walaal nolosheeda u faanta waan gartay soo barbaara kaaraan inkastoo aan ku dhalan haddana waan ku soo barbaara waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xiro ilka hadhaadheer Bisharo macaamisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed qiimadimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyadoo ilkaha horey lagu xirin jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid ah ilkaha tusaale kor oo kale ama hoos oo kale laga dhigay keliya $80 fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha kuwaasi oo jecel inay qurxiyaan afkooda sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan haddaba ka faa'iideysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital asxaabta youtube ilkaha ganaa iga soo xira shaadisa u dheeteen waa kana gani waa idinka soo xira maxaa kala xiraa wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB degmada Hoodan ee magaalada Muqdisho inta u dhaxaysa isgoysyada Tarbuunka iyo KBB ama waa wixii intaas dheer oo macluumaad taleefan nambarada shaashada kaaga muuqda Muqdisho sanad walba tartana la qabtaa kubada cagta maamul goboleedyada oo kale markay ciyaarayaan ayaa taageerta gobolka Banaadir gobolka Banaadir haye adigaan aniga waxaan taageeraa Hirshabeelle haye waa gartay marka degmooyin tahayna
bulshadii banaadir ku noolayd dhibka ay ku qabeen elektaroonik maanta waa IT ka baxeen oo Higsa online loo furo alo taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka onlineka ah adigoo weliba barta facebooka ku qorayo Higsa online waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Higsa online iPhone Samsung Galaxy Samsung A10s iTel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda